dadkan golayaasha noqonaya laba xaaraan yeen isku darin baan dhihi lahaa laaluush xaaraan inaad qaadataan oo lacanadi daba socoto ummadiina aad khiyaantaan waxaan la yaabay nin soomaalida ka mid ah waa hore doorasho wuxuu yidhi lacag waa qaadasho wey laba dembi weeye inaad lacag laaluusha qaadatana waa dembi dembigaa dembi kale inaad ku darto qof aan ummadda lagu aamini karin ama dad kaga habboonay ay taagan yihiin aad u codaysana waa dembi labaad waxaan dhihi lahaa labada dembi bay la iska ilaaliya weye waajib hadduu mid kaa dhaco inaad mid labaad ku darta waa dembi labaad iyo xaaraan waxaa dhici karta in qofku laaluush soo qaatay dembi buu galay qof wuu og yahay inuusan habboonayn oosan mudnayn oo laaluush ka qaatay waxaa laga yimid ballan baan galay أهر بلانتو بين بهد باطل وي ما يلزم حكم شرعي قد بح بلانو كو لازم كتاب لغو مريك وما لازمه حان يقول يا رالغ يا باي واه وحالي لالا الفقيه اللسبة لالا توك فقيه هاي فقيه شرعي على أدنو يقيني بانين ما يلع الله صعودو لحده ويشتاري وحيو لأذر وحالي ساتدك وحيك رمك وقالي وياذر دار كان بيح حرني وين بان هاي هاي قاوينني wixii kala odhan qaadatay iyo magaaladii waa maalin aanu qahoon ma geli kare nigu iska daa ma jirtidaada haddaba wuxuu waxaan ballan kaa qaado markaan tago dharkan waan bixin waan kuu keeni cidnana kuu sheegi maayo markaasu wuxuu wax ballana kaama xidhmo maxaa dhacay bukra baa tay waa lagu qasbay sharciga islaamkuna bukra waxa ka xidhan ma qabo idhaari buu yidhi dhaartan bukra maaba qabta buu waa tuug baa sharcigana waa yaqaana ruuxa raba inaa idhaahdo waa lay dhaariyey ballan baan soo qaaday wax ballanaya dhaaraho sharcigu oo kugu waajibaya inaad fuliso qof laga fiican yahay aad u fulisay ma jirto laba dembi ha isku darin qofku ballan been uu qaaday dhaar xaaraan uu galay laaluush xaaraanan uu cunay ma wuxuu rabaa haddana uu ogyahay qofkan in looga habboon yahay inta socotaay ummadda danteeda iyo diinteeda uga habboonta dembi afraadaa ku dartay xal maaha dhaartaasna dhaaraad macsiyo ku dhaaratay weeye kafaara gud 10 miskiinaad maalin qada ka bixisaa kaaga filan walaalayaal waxaan rabaa inaad fariina baalkan laaluushka xaaraanta iska daaya inta dhiman wixii tagayna ka toobad keena haddaydan laaluushka iska daynaynin dembiga laaluush qaadashada ah ha ku darina cidaan mudnayn ood laaluushka qaadateen aad u codaysaan ummadii hoggaankeedii iyo diinteedii iyo danteedii iyo dunyadii iyo mustaqbalkeedii ood idinku ka mid tihiin oo ahalkiina ka mid yahay oo ilmihiina ka mid yihiin oo walaalihiina ka mid yihiin inaad haddana ugu sii codaysaan cidaan dantii ummadda ku jirin cid kaga habboon ciday taagan tahay waa kharaseg iyo duseg waa ceeb iyo cadaab shilimadan xunta xaaraantaad cunaysaanna berri idinka dhammaaday adna waad gaajaysan tahay ummaddana tuug khaayan oo beenaala aad u tahay aakharana cadaab baa ku sugaya ninkaad u codaysay adoo og in lagaga habboon yahayna dembi kasta oo uu sameeyo qayb baa lagu qoraya marka intii horeed cuntay iyo inta soo socotay ayaa badan talxan soo socotaa ka badan ninka dembigii uu sameeyo oo dhanayd ogeyd in lagaga habboonaa haddii aad haddana ugu sii rido dhaaraad ka tooga kafaara gudan karto iyo laaluush xaaraan aho in yar kaaga dhannaa waxaa ka dembi weyn oo ka sii kabiiraysan inaad haddana usii codayso qof aad og tahay inuusan mudnayn